wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland oo markii ugu horeysay soo bandhigtay barnaamij kor loogu qaadayo waxbarashada sare ee Soomaaliland iyo waliba manhajka cusub ee waxbarashada ayaa waxa ay warbaahinta Soomaaliland ka codsatay inay kala shaqeyso hawsha tayeynta waxbarashada iyo waliba baahinteeda si loo gaarsiiyo goobaha aan magaalooyinka ahayn. مناسبات که قبضانتی حرونت وزارت دو خبرش داد سومری لانه مقاله ده هرگیسا آلوگو سوپندی که یه برنامه ایسک کاشدن وزارت دو خبرش داد یه قرار کمی دور باهین تو و حق ساقب گلی وزیر که یه وزیر دولها و خبرش داد یه ولی به مسئولین تور باهین تا سومری لان وزیر دولها و خبرش داد یه تعلیم تسرای سومری لان محمد حاجی آدن علمی agaasimaha ha guud ee waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland oo munaasabadda hadal la ka jeediyay waxay dhamaantoodba ku dheeraadeen hawshii loo soo maray manhajka Soomaaliland ay gaar ka u leedahay iyo waliba muhiimadda ay leedahay in warbaahintu ay kala shaqeyso marba jirtay aynu caruurteena dibadaha ka soo xireenaynay marba jirtay ay daasadaha ku fadhiisanayeen marba jirtay aynu dariiqyada ka soo xireenayn maanta nambarkii waynu haynaa oo iskuuladeena jaamacadaha maanta ku jira waxaa weeyaan ila 30 kun oo arday ba jaamacadeena ku jira 40 kun oo arday ba ku jira maxaan lahayd dugsiga secondary aan 300 iyo dhowr iyo 20 kun baan filayaa dugsiyada hoose dhex tirada inta laga hafa million arday weeyaan marka waxa way waa hafa million waynu haynaa marka number fara badan oo arday oo aqoon wax baranaya waxaanu marka qaadanay go'aankii ahaa aynu baahanahay sidii aynu u tayeen lahayn ee sanadkan imtixaanka waxa lagu qaadayaa maadaama manhajku goor dambe ahaa meelo badan aan una gaarin intii hore ay soo dhiganayeen manhajyo kala duwan waxa imtixaanka lagu qaadayaa oo cid dambe la weydiinayn haduu ilaahay idmo waxa weey fasalka 4 ee dugsiga sare form 4 syllabus iyo grade 8 syllabus fasalka 8aad iyo fasalka 4aad marka iskuulada qaar baa shaki badan qaba iskuulaan arday baan maqli lahaa form 3 gina waa bal form 3 gina uu ku jiraa baa la yiri horta ku tir ku teentu ma fiicna waxa weeye anaga taa mas'uuliyadeeda qaadayna anagaana ilaahay imka mas'uuliyadaana saaray wasaaradana waa isku ognahay imtixaanka sanadkan la qaadaya wuxuu ka koobnaanaya fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe laakiin waa sanadkan uu waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah hay'adaha warbaahinta iyo waliba gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Zolcha oo sheegay in ay diyaar u yihiin in markasta ay dhinaca horumarka ka shaqeeyaan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahim Habane oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliland ay markii ugu horeysay sameysatay manhaj waxbarasho oo gaar u ah isla markaana loo baahan yahay in kor loo qaado waxbarashada Soomaaliland arday eelf weyn jooga amba gar adag jooga amba sayla jooga amba baran jooga in uu macallinkii wax sharaxaya way wax laga yaabaa laabka hargeysa yaala iyo macallinka hargeysa jooga inuu fursada helin isagu ha ka daawado halkan ha la socdo kulkay dhameeyaan muraajaca yar bay ku celin doonaan iyo wixii su'aalo ah barnaamijkani kulkan tijaabada haddaan ku guuleysano tifiyadan way badan yihiin waynu qaybin doonaa duruusta Nuruddin Cabdullaahi Culujoog Saab TV Hargeysa.